dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa inch ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn uga cawday maayirka magaalada Hargeysa gudoomiyaha suuqa inch iyo mudanayaasha golaha deegaanka kaga jira degmada Axmed Dhagax Waratada danyarta ah ee ku ganacsata suuqa inchi ee magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho ballaaran ka muujiyay maamulka suuqaas maayirka Hargeysa iyo waliba xildhibaanada reer Axmed Dhagax ganacsatada danyarta ee suuqa inchi oo maanta telefishanka madaxa banaane Bulsho TV mikrofoonka la dhaqday ayaa ugu xog waramay xaaladda suuqaas oo uu mushaakil badan hadheeyay labadii sano ee u dambeysay danyartan ayaa dareen qiiro leh ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo tacadiyo isugu jira xadhig jirdil iyo burburin hantiyeed oo ay sheegeen inay u geysteen koox isbiirsatay oo gacan siinaysa gudoomiyaha suuqaasi waa kuwan danyarta wadatada ah ee suuqa inchi ee magaalada Hargeysa oo ka xabanaya maayirka Hargeysa gudoomiyaha suuqaasi iyo xubno xildhibaan ah waxayna baaq u dirayaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale ganacsatadani waxa ay carabaabeen inay ka maqan tahay lacag gaadhaysa 100 milyan oo ay sheegeen inay ka aruuriyeen maamulkan ay tibaaxeen inay kala noqdeen kalsoonidoodii masuulnimo waqti hore waatan mid ka mid ah ganacsatada oo si qiiro leh ula hadlaysa madaxweynaha Soomaaliland isla markaasina ka dalbanaysa inuu wax ka qabto mas'uuliyiintan ay sheegeen in ay dulmiga ba'an u geysteen ciidda ku halgamay nacab kara ku heereeyay halbawla la jiray dadad dhexdayo bash bash iyo barwaaqiye calan bardasaad isiyo wanaag iyo calan kaagu taa noqoy war dadkii ay ka halgamay ma laha warna soo gurmo waxa weeye madaxa weyn hadii kale wixii ka dhacay idinka si kastaba ha ahaatee suuqa inchi oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa ayay maanta ganacsatadiisu ku jireen gadood baahsan oo ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo goobihii ay ka ganacsan jireen oo laga iibiyay ganacsato kale iyo weliba lacag ka maqan Cali Mahdi Jibriil Xasan Bulsho TV magaalada Hargeysa dhinaca kale gudoomiyaha suuqa inchi Maxamed Cali Aadan iyo xubno ka mid ah gudida suuqaasi ayaa eedeynta dadkaasi ay u soo jeediyeen isaga leexiyay hay'adda maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyagoo sheegay in hay'addaasi ay faragelin weyn ku hayso habsami u socodka hawlaha ay wadaan isla markaana dabada ay ka soo riixayaan dadkaasi cabanaya gudoomiyaha suuqa inchi iyo xubno ka mid ah gudiyada suuqaas oo ay weheliyaan ganacsato ka mid ah kuwa ku ganacsada suuqa inchi ayaa dhinacooda ka jawaabay eedeymaha musuqmaasuq ee ganacsatada suuqaas qaybo ka mid u soo jeediyeen gudoomiyaha inchi ugu horreyntii Maxamed Cali Aadan gudoomiyaha suuqa inchi ayaa si adag iskaga difaacay eedeymahaasi waxaana uu sheegay in aanay ahayn wax jira balse uu tilmaamay in rag ay ka mid yihiin gudoomiye ku xigeenka hay'adda maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu ay ku lug leeyihiin waxaana hadaladii gudoomiyaha ka mid ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16 halkan waxaa jiray dad cabanayay oo suuqa inchi ka mid ahaa dadkaasi waxa weeyaan waa dad ganacsadayaal ah
way haystaan hantidoodii qof aan laba boos iyo saddex boos iyo afar boos aan haysanin ma jirto dadkaasi waxay ugu talagaleen in ay suuqa sumcadiisa dilaan dadyow qatani way jiraan suuqna waa suuq qabyaa maayrkii hore maayr jiciirna isagoo qabyaal uu ka tegay oo weli hawshii suuqa aan la gabagabaynin dadkaa qatanay annaga inoo taalaa guddi ahaan lacagtana la sheegayna inaanaan shaqo ku lahayn contribution yaroo qashinka lagu ururiyo bay ahaan jirtay aan hankarka aweyne hilibkii khudradana saddex jeer bay saqafa ka qaaday jingoodii waan ku dadanay hablaa ururin jiray oo guddiga dhaqaalaha guddi un koodhana sameeyeen oo la wadoogaa bay ahayd marka arrinta la leeyahay hebel baa gacanta ku hayo oo wada horta waxay dadka reeji aan u sheegaynaa inay dowladda hoose gacanta ku hayso oo hadday maalgashi tahay dowladda hoose ay bixiso waxaanu leenahay marka xuseen cabdilaahina waxaan leeyahay ayr xuseenow halkan annagu dad shiciba baanu nahay oo waxoodii contribution ahaan iska urursan jirnay oo hadduu jiran dadkuna waa dadkaygiiye dee nooga dambeeya suuq iyaga noo daa baanu leenahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaaga baanu leenahay isaga hortiisa personal waxaanu leenahay halkaaga ku eko baanu leenahay isaga malaayirka caasimadda ayaa maamulo municipality-ga dowladda hoose meesha maamusa marka taas sidaasaanu halkaa kaga baxaynaa dadkana waxaanu leenahay dadkiina dawa kuwana berber taagan anu hadday ka mas-uulkaahay dhinaca kalena ganacsatadii madashaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay ganacsatada ee deymaha u soo jeedisay guddoomiyaha suuqa Injii kuwa dabada laga riixayo waxayna ku eedeeyeen hay-adda maamul wanaaga iyo musuqmaasuqa mid ku fashilantay hawlaheedii shaqo isla markaasina fidmo ka dhex wada suuqa Injii. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. haddii aan nahay dadkii inji ku ganacsanay qatanihii baan anugu ahay annaga oo badan oo ciidda weliba ka badanay ka dadka joogo dhanan waxa weeyaan labaatan sano maanu daalkaa joogo waxa dhiba iyo waxa dambiyaa midnaba kama aanan qabo waxa weeyaan anagu guryahan maalgelinta ee maalgeliyay xukumadii guryahan siyaasadeed ee aan xukumadii qatanihii baan nahay annaga midnaba waxba kulahayn hadda waxa weeyaan waxaan daay anaga guddiyadeena way noo tahay guddoomayay igu noo og yahay deewaan halkaas aan ku sugeynay cidna ma dacweyno cidna ma daba roorno cidna ma iflagaadeyno ka musuqmaasuqaana wada oo afar iyo labaatan saacadood meesha yimaada isaga oo wax allaala iyo wax kaga jira ayna jira hawshiisiina ayna ahayn isagana waxaan u sheegayaa ta wixii dhaqankiisa ayuu dabagalo kana dhaqankiisa maaha dowlad baa ka tashada problem badan in badan kasoo socday suuqan inji oo ah suuqan waa suuq ganacsi waa suuq sarlaasan oo la doonayo suuq weyn ka mid noqdo suuqan dadkan imika cabalaya ee mar walba miidiya iyo tv-yada taagani ee fadeexadda xildhibaanada iyo madaxda iyo wada dad waxa weeyaan fadeexad wada